amniga hargeysa yaalo makkal mukarama ma yaalo wallahi alladhi laa ilaaha illaa hu hadda ogtihiin haddada ogeynba hadda ogaada waxaan ku yihi macalin ma quracataha iska baxaan ku yihi anaa kaa bixinaay ninkii maqaayad iska lahaa ee maqlaaya markaasuu u dhahay sheekhow ninkan waa lagaaga hormaray nin somaliland ah oo reer hargeysaawi ah oo ahlu khayr ah ayaa arrintaasi kafaalo qaaday alxamdulilah aad iyo aad baan runtii ilaahay ugu mahadcelinayna jala jalaaluhu bacda xamdillaahi tabaaraka watacaala waxaan u mahadcelinaa maamulka oo muasasada oo runtii intii hadda yareed warbixin kooban iga siiyey aadna ugu farxay waan ka xumahay inaan warbixinta aanan dhammaystiran karin maadaama safar aan ahay wadankan safar aan ku ahayn oo tartankii qur-aanka ka dhacay hargeysa oo runtii hargeysa ama somalilandka kul ay kaga hormartay caalamka dhan oo waxaan runtii caalamka aanan ka dhicin ka dhacay hargeysa khaasatan majaalka qur-aanka markaan ka hadalno iyo khayr fara badan ilaa borama ilaa meelihii aan tagay gabiley iyo yacnii meelihii socod aan ku maray aad iyo aad runtii aan ugu farxay iyo munaasabaad kala duwan oon xaadiray oo qalinjibintii qur-aanka kow ay ka tahay iyo qalinjibin madaaris iyo macaahid oo runtii aad iyo aad u ballaaran ku dayishana runtii aad mudan tihiin waxyaabaa iigu horreeyey markaan somaliland soo gaaray dabcan anigu qatar iyo turkiga iyo kenya iyo maqdisho ayaan deganahay afartaas dowladoodan u dhexeeya marka reerahan meelahaas ay kala joogaan laakiin intaas aan soo maray waxaanan ku arkin waddamada kale ayaan runtii hargeysa somaliland aan ku arkay taas de waxay sharaf u tahay maadaama madaxda ay fadhiso in hargeysa ay runtii somaliland ay hormartay hoggaanka caalamka waxaanan ka dhicin ay ka dhaceen jaanib alqur-aan markaan ka hadalno tartanka qur-aanka qirada 10 qiro lagu tartamaayo yacni waa arrin runtii xusad mudan daraad khudbada marka la igu qorayna masaajidka cinwaankay khudbadan aan ka dhigtay inaan ka hadlo fadliga ilaahay subxaanahu watacaala oo ku gaar yeelayso reer somaliland inayna ogaadaan nicmadaasna ay ilaashadaan oo xifdiyaan marka waxyaaba ugu horreeyey markaa meeshaan imaanay ani iyo wiilashayda tartanka u imaaday hoteel baan degnay hotel dabcan idinka maqaayada meel wax laga cuntaya dhahdiin laakiin hotel waa meel la seexdo waa anaka dhinaceena marka hoteelkii aan degnay maqaayadii ku agtaala maqaayadan galay waxaan arkay markaan ka hadlayo runtii muasasada barnaamijka ay wada la ii sheegoon baan soo xasuustay markaan quracday nin oo gariib ah oo somaliland ahayn oo yar duruuf ka muuqato ayaan arkay wuu quracday waan dareemay inuu saxba haysanin waxaan tamaniyey inaan quraacdii ka bixiyo oo khayrkii anigu aan qaato ka farxiyo waxaan ku yihi macalin ma quracataha iska baxaan ku yihi anaa kaa bixinaay ninkii maqaayad iska lahaa ee maqlaaya markaasuu u dhahay sheekhow ninkan waa lagaaga hormaray nin somaliland ah oo reer hargeysaawi ah oo ahlu khayr ah ayaa arrintaasi kafaalo qaaday ninkan masaajidku wax ka barta ku bartaa martiyuu noo yahay wuu cunteeyaa wuu iska noqdaa bas raashinkiisa ninaa la baxo sadaqada bixiyey waa arrin aad ii soo jiidatay kana zuuli maayo inaan ka sheekeeyo oo runtii arrin xataa turkiga aan joogno aanan ku arkin tacaawun noocaas ah iyo dad isjecel wanaag isla rabo haddana waxaan muasasada aan joogno oo barnaamij la sameeyey in dad guryo lagu wareejiyo tabarucaad lagu sameeyo haddana waxaa xusid mudan in arrimahan khayriga badana madaxdu ma xaadiraan oo madaxdeenna ay nala fadhiyaan ay soo xaadireen ay marqaati ka yihiin marka waa idin ducaynaynaa nicmad haysatiin allah idin ziyaadiyo amniga hargeysa yaalo makkal mukarama ma yaalo wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu haddaad ogtihiin haddaada ogeynba hadda ogaada amniga iyo raynraynta iyo khayrka hargeysa yaalo iyo horumarka dhanka qur-aanka iyo waxbarashada intaan joogay madaaris baan booqanayo
شنكون أرضي سدحكون أرضي هبلاء إلا سدحكون جارهايو والمحاضرة أباهن معلمين تودداله علم ذي كفى إذا سنايو شيخين شيخ عبد الرشيد على سوفي ملوسن صابقن ملهن أنت خير وناك بسعودي هل مارن لما نصن أنت نوحاء كنت كشقي أو صابو أولا أمنجا عسكري جوغير وضن أمنجا كهيو يكن أوين با إن فضلك سهليهن أو إن لا مهد عليه لا دعية استهيلان